daawada gabadhan waxay ku hadlaysaa video call waxay la hadlaysaa nin kale iyadoo ninkeeda ag fadhiisa shaqaalihi guriga shaqeynaya ayaa wuxuu soo qaatay miraayad wuxuuna tusay ninkeeda ninka ay la hadlayso oo naxay waa u jeedaan yaa wuxuu dhahay iska bax yaa lagu dareemin iska bax anaa shaqa ka qabanaya iska bax yaa shaqaalihi wuu iska baxay iyadana maysan dareemin yaa wax yar ka bacdi maxaa dhacaayo ninkeeda ayaa soo kacaayo wuxuu dhahayaa yaa la hadlaysay maya qof ma la hadlaynin wuxuu dhahayaa ana waxaan aadayaa safar yaa marka boorsadeeda ii diyaari maalmo ayaan maqnaanayaa marka sidaas la soco yaa way baxday isagiina aabaheed ayuu wacay wuxuu dhahay gabadhaada waa ka shakiyey yaa waa u jeedaa maalmahan qof kale ayay la hadlaysaa iidana iska waalinay ninkeedii kale ayay ballansanaysaa iidan qolka kale ayay ku jirtaa waa u jeedaa boorsadiina waa ag taallaa boorsada ii soo diyaariya la dhahay telefoon yay ku dhegtay kii kale ballansanaysaa waxay dhahaysaa ninka waa bixira waa haye yaa wax yarka bacdi soo car ninkii qolka soo galaayo boorsadiis ayuu qaadanayaa wuxuu dhahayaa yaa waan baxayaa diyaar ayaan ahay yaa safar salaam mar kale ayaan is arkaynaa isbuucii ayaan maqnaanayaa sidaas la soco wuuna iska baxay waa u jeedaa ninkii iyadana aad iyo aad ayay u faraxsan tahay ninkii wuxuu maray kii shaqaalaha ahaa wuxuu dhahay kaalay wuxuu dhahay wax allaalo guri wixii ka dhaco yaa oo qoftan ay samayso yaa ila soo socodsii wax walba oo biyahaaga iyo coldrinkaaga ah ama yaa shaxaadkaaga waa diyaar yaa lambarkiisa ayuu siiyey wuxuu dhahay lambarkaan iga soo wac hadduu qof imaado gurigan yaa bliis waa ku baryayaa waa saaxiibkiiga taa maanta wixii ka bilowdo wax dhib aan ad nama dhexmari doono sidaas la soco anina waa baxayaa sidii uu ku baxay waa baxay safarkiisu ayuu aaday ninkii shaqaalaha ahaa waa u jeedaa kii kale la ballansada ayaa imaaday isagana shaxaad kale ayuu ka qaatay wuuna yaaban yahay wuxuu taagan yahay kii mookan maxaa la xuku sii maxaa lacag ku sii ninkii waa guri iska lahaa wuxuu dhahay naagtaada waa loo imaaday ninkiiyaad joogo yaa qolka ayay isla gali rabaan yaa iyadana u jeedaa qolka ayay ka furtay qolkii ayay soo gelisay yaa isagana aad iyo aad ayuu faraxsan yahay iyadana aad iyo aad ayay u faraxsan tahay yaa jeebka dambe ayuu wuxuu gelinayaa gacanta wuxuu kasoo bixinayaa jijimo iyo dahab aad iyo aad ayay u farxad iyadan waxay dhahda waxaan kugu jeclahay waa intaan hadiyadda mar walba aad ii keenaysid ayaan aad iyo aad kugu jeclahay yaa kuma ilaawi doono yaa isla markii gabadhii aabaheed ayaa imaaday shaqaalihii ayuu salaamay wuxuu dhahay maxaa ka socda meeshaan wuxuu dhahay gabadhii ninkeeda waa maqan yahay laakiin nin kale ayay qolka kula jirtaa marka iyadana waa naxday barnaamijkii dareentay albaabkii lasoo garaacay daha gadaasha ayay gelisay ninka aabaheed ayaa soo galay wuu ku qayliyey wuxuu dhahay waryaa maxaa waxaan la sheegay maalmahan adoo nin qaba ayaa nin kale shukaansanaysaa maxaa kugu kalifay maxaa sharafta ma naga dilaysaa ninkii qabay ayaa degdeg kusoo laabtay shaqaalihii ayuu la hadlaya isagana wuxuu dhahay maxaa khaldan war aabaheed iyo iyada iyo ninkiiba qolkay ku jiraan oo kale diyaar waa udhahay shaab waa mahadsantahay shaqadaad qabatay lacag ayuu siiyey isagana wuu iska soo baxay yaa qolkiisa ayuu imaaday dhac aabihiiaa ku jiro gabadhiina meesha taagan tahay aabihii gabadha ku qaylinaya isagiina waa imaaday odayga wuxuu dhahay aawa ninka la sheegay yaa aawa ninka la sheegay waa kana udhahay wuxuu ogyahay oo kale uusoo bixiyay qab waa kan udhahay ninkan oo maalin walbo naagtana ay igu caneyso markaan baxana ay ballansanayso waa kan yaa duqii wuu isku naxay aad iyo aad ayuu u naxay sharaf sharafta ayuu beelay waa ujeedaa